Barcelona iyo Haaland heshiis aan macquul lahayn oo hadda suurtagal noqday. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa si weyn u doonaya in uu la soo saxiixdo weeraryahanka Manchester City Erling Haaland sida ay ku warantay El Nacional. Laporta waxa uu xiiseynayaa heshiiskan ka hor ololaha doorashada madaxtinimo ee Barcelona 2026 isagoo qorsheynaya inuu heshiiskan Haaland u isticmaalo sidii kaar siyaasadeed. Sida laga soo xigtay warbixinta, Haaland laftiisu diyaar buu u yahay inuu ka fiirsado dalabyo cusub, waxaana suuragal ah inuu fursadan u arko sidii talaabo cusub oo xirfadiisa ah. Ilaha ayaa sheegaya inuu weeraryahankan 25 jirka ah aanu gabi ahaanba diideen inuu ka tago Manchester City haddii dalab wanaagsan la hordhigo. Waxaa xusid mudan in Laporta uu doonayay saxiixa Haaland tan iyo markii dib loogu doortay jagada madaxtinimo ee Barcelona. Taasi waxay muujinaysaa in qorshaha ah in Haaland la keeno uu yahay mid istiraatiiji ah oo muddo dheer maskaxda ku jiray, ma ahan oo kaliya go'aan degdeg ah. Heshiiska Haaland ee uu kula jiro Manchester City waa mid muddo dheer ah, wuxuuna soconayaa ilaa sanadda 2034. mana jiro qodob fasax ah oo fududeynaya bixitaan degdeg ah. Tani waxay ka dhigaysaa saxiixiisa mid aad u adag, iyadoo sidoo kale mushaarkiisu uu yahay qiyaastii 25 milyan sanadkii marka lagu daro gunooyinka. Haaland ayaa xilli ciyaareedkan u ciyaaray City 19 kulan isagoo u dhaliyay 22 gool, halka uu ku lug yeeshay 2 caawin. Haddii Barcelona ay ku guuleysato inay keento xiriirka Laporta iyo weeraryahanka ayaa noqon kara mid awood badan oo dhinaca guusha ciyaareed iyo siyaasadda doorashada magaalada Barcelona faa'iido u ah. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo waqti walba idin tahayba. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhamaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaa inaad muuqaalka like saarto sidoo kalena sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran, mahadsanid.